dowladda ethiopia aniga madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliya nahay dowladdaas degaan kale dalka ethiopia ka tirsan tahay iyadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe ethiopia maanu matigi karin marka ra-iisul wasaaraha ethiopia ayaa martiqaadkaas loo fidiyay waxaa tahay madaxweyne ugu horreeyey soomaaliyeed taga deegaanadaasi diyaaradinta muqdisho ka kacdana si toosa ay jigjiga uga degtay dad badan oo soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul soomaaliya ka maqan sawir caanke oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga maadaama maad markii ugu horreysa aad ku tagtay hal mid oo mabda ah inay caddahaan rabnaa dadka noloshooda ciddii carqaladeed inay saa cudurdaar balaha horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa ma raacsanin mana ayadsanin in la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno ra-yi siyaasadeed dadkii qabana inay wadahadal iyo ra-yigooda ay si nabada ku cabiraana qabnaa marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo ra-yi annaga noo yaalla amaan aqbalsannahay ama aan intertain garaynayna marna maa dalkaasi xorriyad loo raadinayo oo dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn ninka waxaad ka fiican tahay loo raadiyaa waxaadan adiguba kala sinayn looma raadin karo marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad lahaa ka muuqda.